midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyay bixinta fiisooyinka wadamada Yurub ay soo dalbadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii qiimeyn ay sameeyeen hay'adaha midowga Yurub ay ku sheegeen in wada shaqeynta Soomaaliya ee dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ugu sugan dalalka midowga Yurub aysan ku filnayn. midowga Yurub ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay wada shaqeynta kala dhaxaysa midowga Yurub gaar ahaan dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ugu sugan wadamada qaaradda Yurub. Go'aankan ayaa ah mid ku meel gaar ah waxaana midowga Yurub uu sheegay in ujeedadiisu tahay in Soomaaliya lagu cadaadiyo inay isbedel ka sameyso arrimaha la xiriira dib u celinta muwaadiniinta aan haysan ogolaanshaha joogitaanka. sida ku cad go'aankan cusub, dalalka xubnaha ka ah midowga Yurub ma awoodi doonaan inay siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisooyin badan, taasoo ka dhigan in la xadiday tirada fiisooyinka ay siin karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. 2. inay ka dhaafaan qaar ka mid ah shuruudaha dukumiintiyada caddeynta ee looga baahan yahay codsadayaasha fiisaha. 3. inay ka dhaafaan khidmadda fiisaha dadka wata baasaboorada diblomaasiga ah. sidoo kale, muddada caadiga ah ee lagu farsameeyo codsiyada fiisaha ayaa laga dhigay 45 maalmood halkii ay markii hore ka ahayd 15 maalmood. midowga Yurub ayaa sheegay in go'aankan uusan lahayn waqti go'an oo uu ku eg yahay, balse dib loo qiimeyn doono haddii Soomaaliya ay sameyso horumar ku filan dhinaca iskaashiga dib u celinta. shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airportka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko waa mar walba isticmaal.